qalab isgaarsiineed leh waxaa sanadkii 2020 la tababaray 54 dhalinyaro ah oo shaqo qaran ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mashruuci weynaa u sameeyay ayaanu booliisku haddaan aanu ka qaadanay labadii xidigood bay qaateen tababarkii guud maray ka soo baxay anagu 4 bilood oo booliis aanu baray dhammaan saldhigyada qara Soomaaliland oo dhammaan ku xigeen uga dhignay waa ragga imika ciidanka hoggaaminaya ayay ku ka yihiin waxa kale oo beeriga tababaray 2020 weeyaanay 600 askari oo dhalinyaro ah oo aan balwad lahayn oo alxamdulillaah birmadka gobollada oo dhan oo Hargeysa qulay madaxweyne ka jiri jireen lixda gobolba maanta birmad baa ka dhisan ku filan oo shaqo kasta ka qaban kara ayaa iyagana 600 birmadkaas laga dhigay markii dhalinyaradii saraakiishii soo baxday ee ciidankii booliska dhalinyaraha soo baxay waxaan iyagana 75 dhalinyaro oo sarkaal xigeenaa ayaa iyagana baarista la baray si ciidanku madaxdana uga dhismo dhalinyaro akhlaaq leh uga dhismo baarista iyo cadaaladda kiisaskana uga dhismo sanadkii 2022 283 sarkaal baa ku jira maanta kulliyadda Mandheera waxaanu ku leenahay iyagoo 24 ay ciidanka badu leeyihiin 17 socdaal ku leeyihiin 194 baan ku leenahay waa kuwa iyaguna mustaqbalka dhow ciidanka hoggaamin doona kuwa iyo kuwa shaqo qaran waa dhalinyarada soo baxaysa ee mustaqbalka ciidanka aan isleenahay hoggaamiyaan dugsiga kulliyadda Mandheera ku jiraan imika waqti bay qaateen waqti dambena way qaadan doonaan insha allah madaxweynaha u xiri doona waxaa kaloo sanadkan tababaray 705 askari oo dhalinyaro iyaguna oo 82 jir ilaa 82 jir oo jeenan wari ilaa juulays kasoo baxay Mandheera oo dhalinyaro aan balwad lahayn oo halkii kuwii hore aanu birmadka ka dhignay kuwana waxaanu ka dhignay qaybaha iyo saldhigyada aanu ku xoojinay kuwaasuna halkaasay mareen waxaa kaloo imika ku jira oo imika ku jira 76 iyaguna baarayaala ayaa iyaguna ku jira waxa kaloo ku jira yaa arga ku jira sarkaal chief of staff baa jira shir Ethiopia ku maqan waxa kaloo 12 askari oo sarkaal xigeen ah ayaa iyaguna muddo dhowr bilood ah tababar ku soo qaatay dalka Djibouti aanu saaxiib ka nahay taa oo maaragtay Cabdullaahi Cabdoon maartay ciidan aanu maaragtay hawshaas loo dhexmartay markaas waxaan ciidanku ka soo kacay xaggii saraakiisha ee dhalinyarada xaggii askarta ee dhalinyarada xaggii baarista ee dhalinyarada ayuu ka soo kacay waxa intaa loo dhinac socday 4 iyo 10 seminar oo kala duwan labada sanadood oo dad 900 oo qofi ka qayb qaateen oo one week ilaa 30 cisha ah oo la bartay baarista hoggaaminta human rightska xeerarka qaxoontiga community policingka shuruucda dalka sida xeerka booliska iyo dastuurka iyo waxyaabo kale oo badan ayaa iyaduna dhinac socotay oo one week iyo 30 cisho 900 qof ka qayb qaateen ayaa iyaguna dhinac socotay si kalsoonida iyo maaragtay tababarka iyo xoogga ciidanka loo dhiso kor loogu qaado taa haddaan halkaa ku dhaafo waxaa kaloo madaxweynaha dhisnay xagga isgaarsiinta ayaa iyaduna kor u soo qaadlay waxaa repeater kit waxa la yiraahdo waxaan noo dhisan tawrada noo dhisan 25 watt ayuu noo ahaa berigii hore maqalka walking talk markaan ku hadlayna aad buu koobnaa waxaanu keenay 6 repeater oo mid waliba 100 watt yahay oo lixda gobol mid walba waxaanu ka dhignay 100 watt ayaa lagu xiray oo codka maanta walking talk berberiya Hargeysa in yar oo dhexe mooyaane waa la dheereeyay oo 100 watt baa laga dhigay waxaa kaloonu keenay radio school matrola oo 150 mid ah oo ay naga caawisay EU waxaa kaloonu baaragtay la keenay 24 radio oo guud ahaan ee qabaalada ku jira ayaa iyagana la keenay waxaa kaloonu keenay 4 ahadkama HVHF waxa la yiraahdo oo iyagana ay ka waweyn cusub aan iyagana keenay 104 battery 130 kuwan baaragtay laanleynka ah oo dalka oo dhan gobol walba aanu 4 mid 5 mid ku xidhnay oo isku wada xidhmaya oo goboladu isu wada furayna wada hadli karaan oo xafiiskana shaqo qofku uu fadhiyo oo lixda gobol ay wada hadlayaan arayaan iyadana sameeyay isgaarsiintana intaas aanu ka sameeynay iyadana wax badan bay noo sahashay waxaa kaloo dhismayaal badan baanu sameeynay 3 hoose Hargeysa laga sameeyay oo waaweyn oo maadaama gaadiidku kordhayo maaragtay 14 ilaa 20 ilaa 30 kala qaadaya dhammaan ayaa la sameeyay CID-da 4 dhismaha laga sameeyay oo mid dabaq yahay oo loogu talagalay dumarka terrorism-ka in lagu xiro dayactir baa lagu sameeyay kale meesha C2-da la yiraahdo faraha qalab taraafikada hool weyn baa laga sameeyay oo la qalabeeyay oo aanu doonayno mustaqbalka dhow intaanu maayirada la kaashanno
inaan traffic-gan dib ku naga haysto wadooyinkuna lixda ka yihiin gaadiidkuna koob iyo labaatankii marayo in maaragtay CC camera-ta wadooyinka lagu xidho halkaa laga hogaamiyo ayaa iyadana jirta. Kulliyadda saraakiisha halkaysa 4 qol baa laga dhisay, dhismo seesa waxaa jira madaxweyne halkaa karaashka xera 500 oo mitir ah oo aan ugu talagalay ciidanka birmadka iyo RRU-da oo 500 oo mitir dhinac walba waa 2 kilomitir baanu seesnay oo ilaa lacag badan inaga baxday oo sees weyn laga sameeyey. waxaa kaloo gobolka saaxil laga sameeyey daragoodle rug dhammaystiran baa laga dhisay, istaanka basaska rug dhammaystiran baa laga dhisay, 3 masaajid baa laga dhisay xeryaha ciidamada dowladeed, dugsiga tababarka madheere waa la dayac tiray, xerada beymadka berbere waa la dayac tiray. gobolka sool madaxweyne waxaanu ka dhisnay xero weyn oo ku fadhida 30 mitir ilaa 50 mitir oo 3 xoolo waaweyn ka dhisan yihiin oo xafiisyo ka dhisan yihiin oo qolkii edebtu ka dhisan yahay oo hoose gaadiidka gala leh ayaa iyadana laga dhisay. qaybta sool waa la dayac tiray, macaasalligada waa la qalabeeyey. gobolka sanaag madaxweyne waxaa laga dhisay xero iyadana beedkeedu yahay mitirkeedu 50 iyo 50 oo iyaduna 3 xoolo leh oo ay geli karaan 140 askari ayaa iyadana laga dhisay oo cusub. saldhigga dhexe ceeri gaabo qolal badan baa lagu kordhiyey, saldhigga fiqi fuliyey ayaa isna saldhig cusub laga dhisay. xarunta qaybta booliska sanaag waa la dayac tiray, saldhigga booliska ceelifi waa la dayac tiray, qol caafimaad baa laga dhisay xarun qaybta degmada dareeraasha garba dadar ayaa iyadana saldhig aad u weyn laga dhisay oo waxaa laga dhisay. gobolka awdal lughaya saldhig oo dubay baa dib loo dhisay, hool weyn oo 7 askari qaada qayb baa laga dhisay, 2 qol koore gaarka laga dhisay, ayaa iyadana laga sameeyey. gaadiidka sanadkii 2020-gii waxa baaragtay iyo marka la isku daro 64 gaari leeyahay 2020-gii 19 gaarina waxaa la soo iibiyey 2020-kii, marka la isku daro 105 gaari ayaa la iibiyey oo maaragtay cashuurta dowladda iyo wasaaradda maaragtay baaliyadu ay iibisay. marka laga reebo 9 gaari oo ay UNDP-du nagu caawisay, waxaa kale waxaa ku jira wiish weyn oo baabuurta cadhalmeeleyaasha israrayo isagu ka qaadaya meel kasta shilalka dhacay, waxaanu doonayno in lagaga dabaasho. waxaa kale oo la dayac tiray 200 iyo 30 gaari ayaa idana la dayac tiray. wadashaqaynta ka dhexaysa booliska iyo maaragtay hay-adaha kale, ciidamada qaranka mataanaan u lahay, siminaaraan wada galaa, tababaraan wada galaa, howlgallaan wada galaa, iskumid baan lahay. wasaarada kaloo badan baa saasoo kale wuxuu wada shaqaynaa sida garsoorka iyo xeer ilaalinta, siminaaraan wada galaa maaragtay waxaa maaragtay wasaaradda maaliyadda, howlaha guud, gaadiidka, ciyaaraha, waxbarashada, deegaanka, dowladaha hoose iyo dhammaan barasaabyada dalka oo dhan ayaa iyadana aanu maaragtay la shaqaynaa. iskaashiga ciidanka booliska maaragtay in maaragtay qorshe kasta ciidanka booliisku qabanayo lagu sameeyo balan, tallaabo kasta oo ciidanka booliisku qaadayo qayb iyo talis guud iyo saldhig iyo wax wixii marka laga reebo waxyaalaha dusha nagaga soo dhaca mooyaane balaan aanu raacno oo qorshaha oo 5 sannadooda ayaanu iyadana leenay. marka laga hay-adahan maaragtay caalamiga iyo maaragtay aamsaan u wada shaqeynay iyo kuwan deeqbixiyaasha iyo taliyaasha ciidamadaba waxa weeyaan taliyaasha ciidamada si wanaagsan mar wada shaqeyna ayu jaarka nahay way fadhiyaan imika taliya ciidanka Jabuuti booliska iyo kiiba maaragtay kilalkuba amniga guud baan ka wada shaqeynaa, la dagaalanka debiyada xuduudaha isaga guud baan ka wada shaqeynaa maaragtay sida argagixisada human trafficka waxaan la yidhaahdo mari low dhariga iyo maaragtay daraagiska qaxooti waxaan dhan ka wada shaqeynaa. wuxuu isweydaarsi baa u leenahay information sharing baa u leenahay tababaraan isweydaarsida oo ka wada shaqeynaa hay-adaha caalamiga rule of law baan ka wada shaqeynaa maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo cadaaladda iyo annagana waxyaabo badan baanu halkaas ayaa iyagana na dhex mara. daryeelka caafimaadka madaxweyne sanadkan waxyaabo badan buu ciidanku ayaa laga qabtay, waxaa la baaray 1,350 baa la baaray wasaaradda maaragtay hogaanka caafimaadka ayuu baaray oo maaragtay dhiiggii baa la baaray, iskaan baa la mariyey, ECG baa la mariyey, ultrasound baa la mariyey, ilaa 400 baa jajab qaliil lagu sameeyey, ilaa 70 askari baa indhaha laga qalay, ilaa 35 askari baa dibadda loo diray,
oo maaragtay madaxweynuhu jamhuuriyadda Soomaaliland uu diray oo uu naga gacansiiyey ilaa 10 askari baa TB laga daweeyay ilaa 4 askari baa COVID-19 laga daweeyay oo madax hadda ku jirto waxa la hagaajiyay nadaafadda guud ee saldhigyada si caadi ah hawlaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsad dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyey dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group